بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ داود يال ملك الصوان على سعوتان دنيا دعالة دا وتلفيشك عالمي جي صهن ورئيس قيمة بدن ليا لندونا صحف جوين أبوان كوين أقويهن كوين يوليبة أنت طبعا حاجة طبعا يسكو جان دونا كقدر دوناي وداهر محمود حدي وبروفيسور كوينا داهر وصحف السرة وحويان أبو ندي آت كي آت كوقيمة هبطنا ومعلن وبروفيسور لكتراله وشام عضه إنتو ضبطن وحكسور دقي إن كسر دو داهر محمد حدي سهن تيسي هذه آت بضم أحسنت هاي أحمد وحلي سوي دينا يا داهر محمد حدي وكما داهر إنت يري أكب وسيه دان كوه الرجال داهر محمد حدي وحكر له شيء مقالة بورة مي حرنتا قبل كأوضل كن إيه سقال بقول إيه لح إيه كنتم كي waxa uu waxbarashadiisa hoose iyo dhaxaba ku dhameystay ilaa tii dugsiga sare magaalada Boorama dugsiga imika jaamacadda caalamiga ah ee Xamuud loo yaqaan oo markaa dugsiga sare dugsiyada ugu waayna Soomaaliland iyo geyga Soomaaliba ahaa dugsi dhexe oo aad iyo aad qiimo badan dhinaca waxbarashadiisa sarana 1997-kii ayuu la foole ka baxay jaamacaddi la foole waxa uu takhasuskiisa ama takhasus yarihiisa ku qaatay suugaanta iyo naxwaha wa literature and grammar buu ku qaatay oo dadka intii safada xoreen suugaan iyo naxwe ay markiba ayuu takhasuskiisa yar ku qaatay waxa hoose u qaadanaya master tii wuxuu ku qaatay 1920 sano ka bacdi 79kii ee magaalada Cadan ama maxay ahayd kuliyada jaamacadda Cadan kuliyada waxbarashada oo markaa UNCR ba deeq waxbarasho een siisay waxa iga soo kaxiyeen adaa ku haystay mamay heradi qaxootiga Soomaalida al-jahim ha min jahima ila al-madina al-jahim ka soo kaxiyeen waan garta halkaas markaa qaxootigu noqday markaa laakiin ka hor een jaamacadda la foolan 1928kii ayuu literature ka noqday kaaliye bare ayuu markaas ka noqday macallin buu xamaadaam oo bilow ahaa uu noqon isla markaana 1982 radio muqdisho ayaa qaatay oo maxay ahay een wuxuu ahaa part time shaqo waxa ay ahayd maxay waxa loo yaqaan shaqo dhiman oo markaan dhameystirnay part time een oo ku shaqeyn jiray een waxa uu sameeyay suugaan badan gabayo badan gabaygiisu uu horeeyay ee tisqaada 1918kii ayuu sameeyay isagoo waxbarashada kala wado oo macallinana xaggana wuxuu ka ahaa nin suxufiya oo dhinaca qoraalkana ku wanaagsan hiwaayadii marka uu isku dhexwaday macallin waa sidii kooxda iftiin dad badan oo ka mid ahaa ay dhinacnisa iftiin oo la shaqeysay koox badan ka mid ah daahir anigu radio Hargeysaan isugu nimi oo aanu shaqada ka wada bilaawnay 1996kii markii isaga iyo Maxamed Xasan Cali waji wariyeen oo isna markaa Cadan ay ka soo wada noqdeen ay halkaan noogu yimaadeen al-jahiim baa wadagshoon uga yabar inuu ka yimi adiga iyo Maxamed Xasan Cali halkaas aan anagu iska soo raacnay oo taariikhdeena hore uga radio bulshada uu ka shaqeeyo dad ragii ay waaynaayo faalooyinkoodi lagu raaxaysan jiray een imika wasaaradda warfaafinta ayuu full time kula shaqeeyaa oo aasaasayaashii solja wasaaradda waxbarashada gobolka Oodal isu duwo ka ahaa maray isu duwa gobolka maray waa part time jaamacadda Camuud iyo jaamacada kale magaalada Boorama ku yaalana macallin ardayda u gala xisadaha iyo dhinacana Englishtana maxay dayeen wax ku bara weeyaan mararka qaar koodna arrimaha saxaafadda iyo arrimaha abwaanada silsiladii deelayna qayb ku lahaa heesa badan oo TV-da ka aragtaana dhinaca abwaanka isaga lahaa daahir inta ay intan dhaafay marka laga yimaado bal maxaad ku korin lahayd taariikhda inta ay ka bogsaday aad baad u dhameysay walaal horta waxaan aad u salaamayaa shaqaalahaaga iyo TV-gaaga layda san yana abu way maanta ixtiraam un baad ugu keentay waxaad keentay qof dadka qalinleydu meelahaas iska yaalaan oo waxay noqdeen guduntii iyo hangoolkii isku jiray oo la kala qaaday oo meelaha yaalay oo midna meel la geliyo marka loo baahdo la soo saaray marka ina dadka qalinleyda ah oo qolada lahayn maanta wax dadka Soomaalida dhulka u rideyna ee kitaabkii Qur'aanka iyo qabiilka sareeya waxaan ku faraxsanahay inaan saddex beelood oo aan ka tirsanaa inaad beel ka mid tahay waxaan nasiib wanaagay waxaan ka tirsanaa beesha macallimiinta beesha saxafiinta iyo beesha fanaaniinta marka dadka anigu waa artistkii waa dadka aan gaboobina faraxsan mar walba iyagu ummada ku dhex jira haddana hibaad iska leedahay adiga lagu qadariyo xaggan in saxaafadda ku leedahay
ويقول محمد حسن علي وجي باي يدي ونقول نكا هيلو ومدكر يقول سلام دمرك صاحب وحب كما تجين انت انا بك جوغي وحكي شقيون مال قلي جامعة هرقيسة قبت انجليزكا جامعة عمود قبت انجليزكا يا امك ولي وحندقا او الدنجرة او هاي وهي الدنجرة هي واكاد انت و اغون صومالي اف صومالي اف صومالي اف صومالي كان غاريه مرخودغي عمودي باتاي يادا الو ميلهان كلا كدغا جامعه هرغيسي و افر حلكو كبخاي ها ديتنا وحان دغا سوغان تان دغا سوغان تاسس كو راحان ايسونيسو اف صومالي نحوي سان دغا صومالي دنا وحانو شيغا ان دد بدنا متعلمين هدي لا واديو امسا امسا ارتكل فكرتكو صدح ولهي اي بوي ذا بوي ان اور صدح داد وحين اسكول غدو دو غاريا امسا قودب اف صومالي غلي هدي ليرا تدبو ليهي تدبو كل جنسيا او وحين نقنسا وحين نقدان صدح وحين نقمان لبكا وهذا سورك سور كل بيهي او ما غنسا رغا يا يا ديحا اعضاء دمبس ان ديحهم بها ارتكل مركو كبيرو ديحا سورك رغا صدح داس لكن اشا هشا شادي لحظه دادا فقط هو ده ندق وندق يا غريها افرتاين ولا بهين ده وحسن حسوسيه وانت فرانسيسكو وخليه تدبو ليه سومالي تدبو ليه جرمك تدبو ليه انجليزي اسلمد بينهين انجليزي وحكيم ده جرمك جرمك حتى ضبط له افكين وحليهين واف غبوبي غبوبي او وخ اديرو يحيى اف عربي لهجتي غبودي عربتو كاد لي جرتي مدولي هستام يقولي يا كلاس كان عربي طاهرو سوغان تصدق سوغان تصدق تاو ما تصدق طاهرو ما دام ummadeenu inta badan in ay suugaanta iyo dhaqanka ay dad soo jireen ahaayeen haddana marka jaamacad la galo in dadku waxay is weydiin karaan engineer bu doontaa mid wuxuu doontaa dhaqtar mid wuxuu doontaa faculty markay kulliyada uu dooranayo inuu hadhow wuxuu uga soo baxaa bu doorta adigu waxa doortay suugaan iyo naxwihi literature and grammar ba doortay waxaad ku jeclaatay dad badan waxay is weydiin karaan xilligaana wali wax laga yaaba in dadku reer miyiga bado u badnaayeen oo inkastoo sidatanaad ku af Soomaaligu qoraaba laakiin oo dad Soomaaligi grammarkiisa aad bilaabayso wax la qaato wax afkaaga inaad ku takhasusto ay fiican tahay haddana dad badan inta muxuu dhaqtar u doonan waayo muxuu injineer u doonan waayo waxa la is weydiin karaa ma raad xeebka waxaan ka fikirayay mar hadda Soomaaligi la qoray in ummada Soomaalidu iyo oo ay ugu taariikh badan tahay Soomaaliland inay raad xeeb taariikheed u baahan doonto raad xeebka taariikhdana markaad afkaaga atay aad ku qororto ayay runta u dhowdahay marka xaqii science ka laga eego marka xaqii psychology ga xaqii cilmiga bulshada history ga waxo dhan laga eego hadhow inaan ka qayb galo riseeyada raad xeebka ee ummada taariikhdeeda lagu xafidayo inaan barto fursad ii noqotaan eegay en dahirow en iyadoo maxaydeed mararka qaar koodan la xuso en maalinta en saxaafada taa wax barashada inuu soo noqon doono taabanaadana inuu soo noqon doono dhinacii media saaxiibada ee adiguna aad waliba sida ugu wanaagsanayd labiyo sideetan kiiba radio muqdisho ku biirtay raggaad xilliga ugu timi shaqadu say u socotay inkastoo idaacad dawladeed iyo wargeys dawladeed iyo maxay tahay wakaalad soona oo dawladeed waxba wax dawladeed hayeen oo aan stadiumka ay wax waliba ee u madaxbannaanayn aanu madaxbannaanayn bal markaad maxaa caqabadii kugu yimi adigu hubi ku ahaa jeclaa inaad maxay wariye ahaato dareeyo warbixin ka diyaarin jiray barnaamijyada aad diyaarin jirtay waxyaabihii kugu adka bal nala wadaag hay aad baad mahadsantahay axmed abdulrahman waxa weeyaan waa su'aal aad u qiimo badan horta mar ali markii wax dhasi wadaag ahayd xilli ay la foolay qaadatay oo aan jaamici ahaa inaan soo galo way waxa jira dad qaar aan lahayn naaxiyad iyagu aan lahayn gaaraha naaxiyad qof kale artificial iska raaca oo yasiin xaj ismaaciil buu iska dhigayaan ha madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga Soomaaliya jalaal maxamed siyaad barre waxa uu maanta xarunta madaxtooyada ee magaalada muqdisho ku qaabilay wasiirka umuraha dibadda dalka Iran da marka artificial voice baad yeelanaysa abdalla nuruddin askar anigu waa inuu ninku la yimaada codkiisa iyo naxiyadiisa oo tiisa qoraa oo qurxiya oo haddana yeesha intonation kana saaxib yeelanaya oo imka warka daahir maxamed haddii saaxib leeyahay oo caawko kale marka waxaad ka dhageysanaysaan radio muqdisho codka jamhuuriyadda dimuqraadi ee Soomaaliya waa saxiixa uu ku warkaysa gaashay Cumar Dulle ding ding darararam darum darum
بلا سيح هذا مرك أنا قام أرتى وحوي وحن هملا إيه نقطة إن أشجع يقف في عن قبل مرك نقطة هذه يصير قبل هذا اللي تم قاعد يجي وحن أخيرا رجع في عن رجع في عن من دقيس مرح وحوي هتفاوي من وحن عاشقه قبل هذا هتفاوي قاري لتنا مرك ده ما قاري ويدك الله فور أنا مرك عايت تشوي الله سكوني منه لتنا قاري ورقم أبوك ما كقرأ بوك selected boy oo gaari xulka maansooyinka gaari maansooyinka gaari inuu lagay ma korka kaaya in buuga ka qoray xulka macal miisaanka inuu keenay gaarawi iska daadeen hawaraariya ma saxaweyn laga reebay baraha barguurtay culaabiya haama waxay hilib saartay hal daaki ciwaaye wax inta uu gabi la dhiman inuu qorax badan tiri ha deeti yasiin bay gabi yasiin isaaj saahil ha wallahi saahiboon ninkan yahay wax ka barat ياسين ومرك وزير خيانة قاري، أنتوا وزير في القاري، خيانة مركو ها. دارك شرنا لنا مرة يدين نقصي. أيو أركي، نك هيجي وطابري ودي ساكن ساوي يلا ساوفريسو، ين دارك قا تصبح عاد شار عاد معوس عاد وها قاد دار وصان وص ورك سواخري، ورك يسكس وحفد، أيوم بارك تي في كان ورك آخر يوم لبع لبعض هيا، ورك سوور حد واحد ترى هذا حاش يا وركته، ورك واحد لقوا حرة وضا مركي حافظ طاير. وانا استيح اسكت صاحب دورك برك ريرسل صوص سميص الدبال كيت صعبتي المر بس قلنا عقر راعدو انا وحنا ما يرغري سيدو عوك ورك وخري وحنا دي مركا وحنا ان دويد بو هيالين غبي وان كهايري هياري ما نوغد اوص هياري ما غير هيغات اوغس تا ما سيده ما سنه ما انت ما سوهريو او واسيدي هوراي افريدن ان سو هيلي هالا كدينيس هيك كسيده ما سبا با لو هيتي قياي نقبيل هذا في هرف بهالباله سخرج جخمرة هرسدي حتى تعوى الله دن هرسدي هرموت هورق قرهان رقباله أذهليه سود هي بدو عن خبر لي معانا ها هو ذو دعاء يخير فر هذا الخورن عوكانه هذا ذيك دودا لا وفاني مرك فان كنا قبل قالوا قولي هذا ذيك دودا لا ذي هذا ناني قاله إيش قياسك إيش قياسك إنه هلايس قاله وكمي كمي سيد بعد من هكذا قصدي قلتها ee beelaha Soomaalida qodob meel ku sheegay waxaan iga leh ka holibta waa caali halka u marinay maxay tahay haddii aan gariyada ka meelaha Soomaalida saaxti laha exactly what so wala wada markaas uu Yasiin yaabayte oo dareenkaaga aad u jira ah Yasiin baad tahay wuxuu ila gaariye ninku waa sarri adoo kale markuu arko waa maxay war dadka sarriida ay noogu yeeray ee dareemaya gabaga kiba soo saaray qafiyadii aad raacday iyo naaxiyadii ha naaxiyad habka صوتك حاجة شيء شقيم خا حاجة شقاب يقعد خير لا يشامي حاجة شقلي خير قد قرط حاجة البول أنقل بوليه وان قرطي مركب إيه مكسر كمرة ده أنقلوا له هذا أنقلوا شوتين أيوة كم يقولوا لي أنقل لقى قالوا لي أنقل لقى لقى قالوا لي قال إنكو أنقل لقى حرجة يقولوا لي أي أدنو ترى تقول يا عجيب عجيب هيبو يمكن كوجر عبد الله حسين أطلع كسوق عطي كم يجي إن رجع أدوكو تبي iyad ka xusi kartaa in ugu mudnaaye ku soo dhaweey inkastoo marka aad tagtay in waa markuu Haydar waxaysay Maxamed Falafala Falafala ba qaybta radio Hargeysa radio Muqdisho haystay laakiin ma afaad radio Hargeysa laakiin wasiirku Maxamed Umar Jaasoo markaa Jaasoo inaad fiican isaga noqore agaasimo guudna in Xasan Cali Diiriye Henry ما شاء الله تعالى وزيركم وحها كنا محمد عمر الله ونحرسته نوين بوها سديت قف بالا نو قادي احمد سديت قف سديت قف عن اد علي عيدك انت ما جيرين هورتا عودكيغا ااد فيعن ما الهي ما شاء الله اي رادي قور كي اخري ايينو دويسين سديها سديان مدحوينها جمهوريه مدحوينها جمهوريه سومالان مدن مسبح عبدي وحو مانتا كقيب غلي أسكا مجاهد وينو عمر يري هل كان الله هون حارسو جنري هجي كجرودي هذا الهل كاسي وكتش دينا وحو إلهي وجرجي إن جناد فردوسة آخره وجيه محن ما شاء الله لا عد كي الصوت كبه كوتايو وطي وهن الأركتن ورجع تاجي سر رجال علي دل يرم بابرتن ولا وقع حاصير يسعر رزه ورجع ragi kale marka joogay aad isku xirnaydeen markadeen timaado oo inta hore baartay in baad ku bilowday yaad ka xusi kartaa kulanka cawkiyo ay kamid ahaayeen ragu ka yasiin sheegay xilliga mis ku soo gaadheen dal mariyo may hortay ka tagay markaas ay BBC tagay jirtaan iyo aad noo xiyo ha laakiin te abd haaji koob dooniya baad ugu tiin soo gaadheen saaxiib aan noqono abd may isagoo gaasima wasaarad kale ka ah ayuu wax noogu imay jiray kuraas meel u sameeyay sibid
oo kuraas la fadhiisay wasaaradda oo sidii gambarka ah oo qurux badan oo hoteelada aad ku arkaysaa haa haa isaga sameeyay marka soo wareejiyay warasheega aniga sameeyay marka aniga wax guuri dacodkaaga fiican ugu hambaliyay marka raggii hambaliyay ee beriga inuu waxaad ugu jeceshahay waa jirtaa cidda ku taraa waxa goob doon ilaahu naxariistay bay ugu hambaliyay inaan cod fiicanahay markaasaan dhiirigelin hale maxamed cumar axmed haydara ayaa maalintii hore siin war akhriyay magacayga laba sheegay waa lagu celceliyaa aroortii intii oo bilaa magac marka isagii cawke iyo ninka xagar leedaa xuseen oo jaamac jibir xagar iyo haydara iyo cawke oo ninkii news calibarka lahaa codka wararka ee maanta akhriyay magaciisa la sheegay kumuu ahaa anigii baa soo galay markaasay hambaliyeen weli ma reeb bay ku leedahay weli laguma ansixin dee oo waa nin yaroo maxay marka warka akhriyayo raggii waaweynaaba la filayay dee warka la sii waayo warka wariyigu reer iyo hargeysa reer muqdisho wuxuu ahaan jiray waqti buu qaadan jiray oo dee markan soo marayba markii hore dalka igu horreysayay dalka waxa la oran jiray warkii dalka ee daari maxamed xadi warka tobanka warkii dalka ee daari maxamed xadi tobanka habeenimo bixi jiray kaasa ku horreeyay markaad warka dalka ku soo hafta baxdo habeenu baa nin waaye akhriyaha newscaster editor baan ahaa marka editor codna la moogtay marka waa la yidhi buu warka dalka wuxuu waxa qofka ninkii u dhibay hamad garanaysa xuseen oo jaam jiray xagar daahir baa akhriyay ninkii xuseen baa ansixiyey xuseen laba arrimood buu sameeyey ani yuusuf garaadba iyadoona warka isagaa nagu qoray yuusuf garaadna waa ka markuu BBC joogay ka shaqaalaysiiyey BB abaalmarintii ani yuusuf garaad mar baa nagu qaatay yuusuf warka isagaa ka qoray ana xagar baa igu qoray dabeetana xagar baa loo diray isagii caafi xagga masar idaacad ku taalla ma lagu tababaraya ma garanaye reer horkeysna laba qof baa laga qaaday AD5kii maxamed saciid maxamed iyo kamid ahaayeen AD5kii buu markaa falcfal ku yidhan u baartay maan ahaa mise waa marka axmed saciid ciga iyo xagar iyo axmed saciid ku marka xagar madaxa warar ku noo ahaa marka uu nagu qoray wararka isaga warar haystay marka waxaa lagu ninka ku bedeli lahaakeen deetana anigu geeyey aniguna baartay maan ahaa saddex falaxfalaxaana wuu gabyaa wadagaa falaxfalax deeleedu ku jiray deeleydi u dowladda caayay ana deeleydi baan dowladda caayay markuu qaadanay way gartay deeleydi baad ku jirtay anti baa tahay waa naxay laakiin wuxuu ilaa macalimiintii la foolay u badnaa in ragga deeleyda ku jiro saciid saalax axmed iyo hadraawi iyo gaariye ayuu ku yidhi isagii xuseen canuur baa yeedhay xuseen baa dadka itaan ku qaaday haddaan cid qaadanayna 80 qof haddaan ku qaadanay don wori wuxuu ka naxay inaa wasad ku garatay dowladdii da marka nin aad u fiican buu ahaa nin aad u fiican xilligaana intay weli qabqashadeedu way yarayd oo weli may marka ninkii xagar baa magacayga u geeyey saddex jeer buu ku soo celiyey dabeecad baan anii cawka meel iska mid ahayn friend of all baan ahayn nin dadka oo dhan jiniyo jaamba la saaxiiba dadka adka dadka la saaxiibin hadhow qofka qalad kuma qabtaan dadka dee leadership ma noqdaa ma kuleh dee haasaasu daahir wada friend of all qofna dambi kuma aqsoo ogey hadhow dadkoodna wax qof la saaxiiba haa ya laakiin waxaa jira dad maarayntana yaqaana dadkan la saxiiba oo maaha dadkeena kontaroolsa wax doonaya qof basaa soo kontaroola deetana wuu yeedhay waan waxaan doonaynaa qof basaa soo kontaroola aanu dadkana waa la saxiibahay haddana siday shaqadu si fiican ugu socon lahayd ayaan aqaana umaan idhi ninku wax ka yaabay ma waxaa taqaanaa siday shaqadu si fiican ugu socotaa war inta u noqo buuri basaaska naga de xagar marka wuxuu iga dhigay madaxa wararkana inkastoo xagga daada malaha iga yaryahayba laakiin isaga qoray weli waa jinios weli xagar wakiil la joogo waxaan la wiyar xanuunsanaya ilaahay caafiya oo laba ninba saaxiibada oo imkana marka sheekaysano wax ku qoro isaga iyo wayabiyo isaga iyo wayaba ilaahay degdeg caafimaadkooda marmar baa laga aqbalaya daahira waxaynu soo noqon doonaa waxaase halka arrin baa iga soo dhex galay waxaati wax xanuunsanayaan ilaahay caafiyo raggiina xilligaas soo shaqaynaya weji baa kamid a nuur shiraxismaan baa kamid ahaa axmed cabdinuur ninkay tababareen oo marka wararka aniga inaan akhriyo meeshana igu qoray ilahay ninka alu naxariiste axmed cabdinuur baa yidhi oo xoogaa isagii cagmadhiga wax iga horreeyeen cagmadhiga iyo markaan wararka noqday cagmadhigaan kuxeen ka dhigtay maxamed aadan xirsi teero kalena teeran saan u haystay laakiin markii dambe ayuu teeranna qabsaday teeran markuu qabsayna wuxuu ii diray khurduum Sudan inaan radio darabaha waxa kaloo ii diray dimishq unturmaan baad ka soo shaqaysay markaas waxa kaloo ii diray dimishq Suuriya macad ku yaalla oo TV-ga sida warka news item loo sameeyay badan la isu diri jiray Suuriyana markaa ahayd weliba dhinaca TV-ga aad loogu iyo Masar
marka teer intaas isii bay xasaana suuriya intaba adoo miidiyaha ka socdo wasaaradda warfaafinta ka soo baranaya tv news items ee loo sameeyo afar qof baa loo baahan yahay nin cameraman nin producer cameraman sound person iyo hadhow engineer afar ta qof isku xidhaya one item crew baa la doonaya crew baa loo sameeyaa hadhowna how to exchange say tv da kale style ka kaga qaadan lahayd labaatan wadano carab ah oo nimanka carabta ah ingiriisiga uma dararam kaga siiya xiliyada qofku inuu tv soo fariisto tv gi qarankuna markaa wuu cusbaabo daawadayaashu dadkuna aad bay u jeclaayeen wuxuu ahaa wax cusub inkastoo dib muqdisho gudaheed un dee uu gaadhayo dee uu ahaa fm muqdisho laga daawadoho dadkuba de fm ta ay ku qanacsanaayeen oo dalalka carabta xitaa laftooda kuweyd oo kale iyo ay kuweyd gudaheeda ct iyo baqdaad iyo dimashq iyo magaalooyinka waaweyn un iyaba yaaleen oo carabtu ay haysay oo satellitekan cidan balaa korweydna inta badan wax lagu duubayo markaa lasoo gaadhay haddana dadku markay arkaan qof tv ga ka soo baxayo markii horese tv ga laga arko siday dadka guud marka suuqa wax la yaabay maalin baan waxaan la socday anigoo dadka siday u eg yihiin unbay qaar noqdaan dadka qaarna way isbedelaan marka ninka axmed xasan cawko kale markuu halkaa ka sheekaynayo inuu axmed xasan cawka yahay qof falibay dareemayaan oo buuramaan geeyo halkiyaan ku qayinayna waxle wixii dad joogay oo dhan baa yidhi dee axmed ba kula fadhiyeenoo dee haddii kale waxaan ku yidhi kasoo tigir baan goynaya lacagta ku soo gala laakiin dad aan codkooda aniga lama garanayo markaan halkaa hadlayo sawirkayguna nin qurux badan actriskan waaweyn ee adduunyada filimada jila yaan u ekaanaya markaa maalin baan cawkays la socono isaga markaan waa la yaqaana caruurtoo dhan iyo dumarka oo 70% dadka bulshadiya mujtamaca ku aqoonsanaya yaa adeero cawka yaa adeeri baa u wada yahay dadka marka aniga laakiin ku sheegay wuxuu ninka naxadda la yidhaha xaddii cayn bay yidhahdeen haddii ma kanuu foolxuy haddii waanu qurux badan oo dheertvga marka soo baxo taasaan joogeyna waxaad waad isku dhex wadayeen dhinacii macalinimada abwaankii iyo deelayda qayb baad ka ahayd waana 79 ID 1 dhigii baad tirisay bal aynu xagga abwaanimada ku noqonee gabaygii kugu horeeyey aad ku tisqaadeen intin ID baad isna tirisay horta gabaygaa maxaa la odhan jiray muxuu ahaa beentu dacla dheer beentu dacla dheer waxaan ka yaabay qabyaaladii baa la aasay oo markaa dee macalgaashi way la yaabeen oo de haddaan xamar joogno oo layna soo haybiyo oo nin ciidagala iyo nin araba iyo nin jufri yuunis la odhan waayo reer axmeda seelay nagu garanay ya deetana waxaan idhi berigii waa la asii lahaa inay been tahay dee maxamed siyaad bare gaari weydiiyey wuxuu ku yidhi intuu la foola yimdi ani waxaan ahay ninkaaye annagoo le dee seel laynagu garani oo gaariya ku qosqoslayo ayuu saxamed siyaad bare yimidaba meeshii wuxuu ku yidhi dee ninka aasi baan ahee maxaa bal ka waran taariikhdaa ku sheega hadday ka runtahay hadday been tahayna taariikhda dee been taariikhdii baa been ka dhigtay markaa gabayga waxa laa been fudcala dheera oo hadalkaa hore sii jiray umaan berigaa aidhigaa soo baxday ku daray oo weliba markii dambe waxaan idhi ereyadii nin weliba dareenkii ama doonu hadalkii doodiisa gaarka ha ka daba yidhaahdee deelayda maansadadu caqabo warkiisii waa dirix gaadii gaariyaba dabuugtii sheekaba daliilkii dacwadiiyo ninkeedii daacadii astaanteed boogaha dilaaciya daacuun faalladiisii dabargeyn ujeedada durbadii shaxduu degay nimanbaa judhididay ragna wuu ku dirsaday ana daba sag sheekada dacuun baan ka raacay xigsin deelka maansada in qabiilku duli yahay dulliyay xanuun yahay ninkan diiday waa kuma inuu yahay durbaan cunus qalabka ay dadqaladadu umuraha ku dooxeen weystuhu duxiyo maar dahabka iyo lacagtii nidaamkuu ku dagaye dibadda ugu dhoofshiyo waxa uu dar yeelaa danaystaha inuu yahay kumaa diiday oo yidhi waa diiraddaydiiyo dayrka ilaashee hoy maanda iida nabadoon dabaaliyo qaar daajinaayiyo inuu duur la leeyahay kudbahoobay dowga dabshidaabaheed yahay wax kaa dabooliyo dah saaran baa jira beentu dacalo dheera dabna hadalka mooye waa la duugayaa yidhi danku xeebashada gudisma xeel ahaaneed ninkaan daalacani karin nacaskii la dagi karo doqontaad warkaasiin iyadoon u daadegin hadda layseeste xarka laysku daasiyo maxaa dabin la shidaya dab maxaa la shidaya digniin laysku qoraya dami midaan lahayn oo daacada waxa ogeyn maxaa ilka loo diray imsaa rag dayra malaah waan duriyamaya midhera kusii daro dee birsheeko badana dilaalki iyo malaalkuna damdamiyo war badana aw daahir foox iyo dasteed daranbakeed iyo sacab daba dhaca iyo soojeed u daaima salaad dabar la-aaneed dikra ka sheeku jecela waa kursiga dikriga sheekhu jeclaa miyaanu ka daalayn kolka waan dakaano digan ragasho weeyaan danta wadajir weeyaan dugsiga mala qabyaaladi deelay hadday tidhi maxaa looga doodaya
malaha waan duriyay ma miir aan ku si daro dib difiisa la yitee diita hada waxa la badambiil hadii loo kitaab doon sida diintu leedahay mar daaqa akhri aan darajo filanay deriskaad lahayd iyo dugsiga walaalkani ka dhex doofsaday eedu tahay dilaarka ku yiraahdo ninka doox kani meel ku dabaqsi kana waa duntayne dalcad u joogtay dacwo laga shaqeystay adna daran balbaatay waana ka digtoonahay malaha waan duriyay ma miir aan ku si daro jibrikayga liito dan yar iyo shaqaalow idinkii dadweyne isku dubni wadareed dujigiigu doosada haddii taa diidaan qoloqoda loo degay nin keli dadaalkii daawo uma helaye dacligii ka fiirsada waa dardaaran waayo lagu yidhi esqiyaasa de marka laga meeriyo radio buusha wax la yidhi ninkan hoos baa lagu yidhi intaad gelin oo telefoon aad joogto intaan radioga gelin ayaan xudur ka soo diray dugsiga sare xudur baan macallin baan igaga ahaa xudur baan gaaray oo soo diray markaas uu wariyahay ninkii wiiga qabsaday imika codkay kuma sii daayay sheekadan way maraysaa codkaaga suuqa ku geli codkayga suuqa ku geli nabsugidii waxay way raadinaysaa laakiin nin qurux badan oo kool xidhan bay raadinayaa wadiyaro caloon aad aan u labisnayn baan ahaan jiray hay maxaa taa kugu xigay dhinacii tirinta ama wax abuurka aniga oo soo socda hees aada u qiimo badnayd oo ay khadiijo maxamed cabdiqalanjo iyo qamar cabdilaahi barkhad harawe iyo shamuuri wada qaadaano habeenadan sahna aanu sii daynayno radio muqdisho maalmo dhaweed aan muqdisho tegay aan ka soo qaatay ayaa maxayda uu ii sheegay inanku waainaga markaan radio hargeysa radio muqdisho ka shaqaynayno aynu markaan heesta soo qaadanayno galbay ku jirtaa galkaa waxaa ku qoran qofka heesta sameeyey waxaa ku qoran qofka qaadaya xilligii la duubay go-aanka oo ah remarkiska oo maxaacidda samaysay laxanka saartay mashamuuri baa sameeyey cidda laxanka saartay cidda maxaa ahday xilligii la tuumay xilligii loo qabtayxilliga radio hargeysa loo qabtay ama radio muqdisho loo qabtay halka u dambisa waxa ku qoran go-aan waa jacayl waa wadani waa kacaan waa gobonimowaa afristeedankii markii ciyaar kale laayay
Bora mahadana hai, mahad buran, buda iga ho, bora mahadana hai.
حقوقك هيتشي بشوي كفن سنة فوق حسوس لك هو قري بالأسبان اللي ذهي حقوقك هيتشي بشوي كفن سنة فوق حسوس لك هو قري بالأسبان اللي ذهي ورمي هدانا هاي ما هتبورا بوداي قهو ايو تعسيو دري اذا جاء مركا هيس حقادي ونولي حسن سمط ريهبو انا قال مركا هيبان مركا حسن لوغي حسن مركا لوغي بو كهله نيمك ان هيساي ما قرن وجيده لكن اريده شلس اي كهلان اريده ششلا اريده قروح بدن اريده دي بو وفعنت اذا جاء من وتغنا وان قادينا هيبو ما نركه هبا تري انا خرج كبحني لو قودينيو اسكتا اذا هو تقنيا ولا لو جوابيا يدا كنت قمري شموري قمري شموري وحها فنان لياب له عود مهند له بركاي يقول انت علي كريم ما انت فدي محمد علي كريم فدي فري بانول عبد الفري وحل يحي ودي وينا ما كبرت مالتها لوغو كيو لوغي نين كان اس قياس خطر بحري انت وحي كوي ما خطر بحري وفديا الى هون حرسه وح فدي انت ما غنيس سعد علي سعد علي صافي دار بيد ما تما وسول دي ماتسكو وهلكي فيورها كريودي فيورها ايغو هلكاس اي شركة كو قادين جيرين هيستي هبن دويت بان مرخا عافي با مرخا اي راوي لا فدي جيرين عفوك بور هيستي بور مي الى باكي وحد ان مخايده بغدادي با تساو دغيسايو الى صوبا جغرافي كلا اما وخا اما بليس dogki wagaad hadu loo gaadi loo diidan noodiyo dul u mad ka dhigay dulkan ka dhigay ta kale waxa jira baydka shamuuri waxa tagaysa lubnaan waxa tagaysa kaabul baasuka ka dhacay kaabul xiliga waa markii ruushku soo galay ee ruushku dagaal ka waday waay ida jabayri baaruud daqiiqade beirut ka yoontiye wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay ay ka soo beirut ban mabab oo tiliye beirut ban mabab sabartakeeda kaabul ay ka yahay kulay baladu kaliya buulka ma dhiganin aadidna boorbay garo aarku baxsan maayo marka wax ka dhigay ee adu dawladdiina way dhacayse waxa ugu yar marka waniba dawladda dhacaysay idin aareysa waxaan idin marka buu ku yeeray waranka iyo bilaaw hubka la isla beegsado buura ma qof ka dhigay meesha qurux ay leedahay qofayn baan isticmaalay magaran qof ka dhigay dhagax ma qof laga dhiga waraabaha qof laga dhiga waraabaha ayay wada ku ramayaan fiin hada uu xisa guguli haddii dad gooyso qofayntaas qurux ka dhigay aye marka buu ku yeeray warak iyo bilaawo hubka la isla beegso isbaxsiga dagaalka dhaboorna hadana ay burji maanu leeyahay maantana bartaydi beedkii haday timid barbaartii caruurtii dadka birimageyda bamniki uu qoray baqayaha soo waray arxu baxsamayay boorba hadana ay walee bari aanayna anaba ugaan jaray is qiyaasa it's no a corner buriga dhexe beirut hubka la midaysi waxay ku tiri baaruud daqiiqade beirut ka yoonti bartakeeda kaabul baasu ka hagaa boobo wuxuu dhigay boobo wuxuu dhigay askarta waxaan ugu jiraa askartan beirut hubka waxaan ku yiri waxay ku tiri baaruud daqiiqade beirut ka yoonti bartakeeda kaabul baasu ka hagaa boobo wuxuu dhigay boobo wuxuu dhigay askarta waxaan ugu jiraa askartan inqilaab ka sameysay ma fiicna afaad ka buubay intuu beela soo gubay waanta wadaaga bilaadinta dadka tala ma garanayo waxa cilmi uu isna noolin jireen iyo dagaalka sokeeyay dagaalka qabow iyo ka sheekeynaya kalmadahaas waxa ka sheekeynaya booramo hadaan ay ka bagto ogsooniye lix baraad la macnihi ama boorro muura ah afreel galbeed weeyano booru waa saaciyaga waa saaciyaga dawa saaxayga waxa kale oo ku jirta qadii heer qoyga walaalow baad halka oo neelo waxa ku jiray taaxal balay ga qaaday bi waaya maandow boorama hadaan habaytaa deeda janaxu ana ka weynay maandow shuman aan ma noqon ee waxa ku xaalku waxan ka baxsaday walaalow baan u jooda haday walaalow buuxso way buuxsay waaya maandow ninka weyn lagu meeray doqon yahay wacay marka way caayso bi waa walaalow boorama hadaan ahay ka bogtoosan lix baraad maani marka falax falax buu sheegay wani oo daahir halka wii caaye hadda ninka weyn ku tiraado maando bila aqli leh weeyaan falax falax nadaa kuisku de ha meesha loogu yimid meesha guriga qamar ayaa lagu qabtay laxan ha ha laxan fiigu tumi jiro waxaad gaysa laxanka uu markaa hibo waxay ugu tiri way ruwaadii ayaa waqalay waqtiga oo dhan waa ki laxankeeda iyo sida laba soo kaxay ha hiba laba soo kaxay ku tiri ha jaad kaaga halka uu bala dhigay marka wax soo kaxay jiray caafi iyo
نين محمد ديريال على صبن أو إفتين هساس مجري أو سنة في بورما أو جوجيم كجيجا سوقيش كما هيني حمار سوق الله صرافي كذا صرافي كذا هساس وسينو زميل هساس وين تدخل وصاري تونايا شو نحدد صبنا هساس وديبت ها سو حب الصبر مركب له هساس بنو ديبي هساس مركب وين يرجعبيا أو مركب وين قول ودي أو قول وده وحن موسى بيحاول يقول وضياش يقول ورني ماذا خالك هين إن لو يقول وضياش هس لو قاضي يعني سقو يودي سن أحمد حاج داهر قال أنا لقى عليه هوا مركي ترتك اللي ترتك إن أنا هس تا وهو أحده هوا مركي نبور ما يدي كل مية هس تا ده هس تا مركي هرو ما نقول يبو يعني لحن كنا ناس مية ووحن جوه حاج جوه جبوتي يدا نعطي أشد بجبوتي جدها بجد كوكود غبي قرى يا مرا غالوري مديني يجا سكسجي يدكالي صومالي لان وجيت هدوين ينوريا ايه يا ادعي هنويا لا هوبالين هوبالويا مانكا غوغاني وان فيرينو ادو غول هويرا موسى غولي سنون انانا غرب تاغانا ايه يا مسان غرب تاغانا يا كورس كنا نقولي ها بس يبقى غادي ايش غاسك كان موسى لو غرودي ما شبيني انا احمد ظاهر با اسك سمين احمد حاج ظاهر ها اي تنك لك هوريس واحد شايل فان في هسه كلام يودعو ها وين كوسو غبغبينا ها واتو حق غشنينا ان رجيات كو دين جرت خليقي ابوانده بروديق دا من دون ان ادي غارسيسو ان غاريو تري او صحن يقولون كهيد صو، نينفتو مقرن كهيد هانا وجوجرتو، وحن قلك هان قاتين صاحب كي كحصصتي، سلوكان تنا عمود كود الدين. ما دام أن سؤالش أنا كاويتي أن كل شركة كود يجرتي حق قرانك حصصتي قارية هذا رجل يا برودق ذا قارية. أيان وحن سكوا رزين أفر إيريو قا قوانو نتراوي، رجعن سلوكان تود جعلة، هذا يوم كود يجري. مركا إن الجعلة وحن كود صي أفرين سمي. oo kusoo dhaweeyay mar 99 kii amud noogu yimid markay bilow ahayd ilaa xil xil ka arday kale aanu dhigeynay waxa ku wareey hadaan nahay hurintayada hawshoodu amud ay tahay haybtoodu aqoonta tahay hubkoodu qalinka yahay amaanku u heyntay yahay adigu heelka aad u tahay ama hebelaba u tahay salaadu fano habuna traabnaga gudoon masha Allah lahay caafimaad haasi abwaanka marka baroqdiiqda gaariye yaan ila sahan iga kaydso oo دوني يا صاحب قاعطنينا هاي وحو يلي تن مركا كوركا ما هي تي هور كوركا كان يجيلي واه صحويه هو الى وي ديرت هو مركا غبويان تري مالا مركا غبوي مسك واحد بدل سير ديسو ان كستوري اتشوفر تا ديرت هاي دكتور با نغا بوخو دوق وين با نغا غلبدي ديوانكا اقونتيو حدان افريد المرا تلمانت هيري كدايو gaariya dirac buu aha nuur daalacay buu aha darwiish caan buu aha dariyalka dadku aha ilaa cadantu aha masiirka dadku aha hayaanka dantu aha dam aguud buu aha deeq iyo murti buu aha ducaysana tima cadiyo darki fadal buu aha maxamed nuur fadal ducaysana tima cadiyo ducaysana tima cadiyo darki fadal buu aha dagaaliyahanka afka gumeysiga ku didiyay ku diray hubku aha cadada dayxu aha dushaada eedo duurka joogtu aha nin duuduubun nin aan duuduub manaba midaha daree qarsoon kulliqin degdegsiimo dirxiga hoosta uga jira dayo gartab u ahaa diiwaanka aqoonta iyo daryeelka waxbarashada iyo deyrkii suugaanta iyo derbiga dhaqanka u ahaa durusta habka u dhigo wadaad lagu dayda iyo macalin doobri loo ahaa abwaan lagu diirsado ilaah baa deeq baxshe gahayro daacado barbaarta daneeyo ducada ku habo ahaa ducada ku habo ahaa مدالة مجاهدو دول مجانا عبوها دقانا اينا حاش داما قارية دولت بوها دادني مقارو لها مدالة وطنيهو دادكي سيا دين تيه دالكي سبا آدو جعلو دان قوتكا قبيوها دادارا وحو كويري دركي نسكو دولمني ايو بدني ماكو دادالة او ادوكو دولت دون نقضو كاد داي دايا داي داي ايو دقاقا ايو قار خلابا walaa dir abuuha awaan daran buuha deeqaha rabbi buuha barku doonana murtida dareenkiisu la gudlo gaariya dur dur buuha sidii roobku u daa sallallahu alayhi gaariya dur dur buuha sidii roobku u daa deeleeyda u fiirso xeer iyo dabar baa u yaal fuud baa jira lagu dabaqo sidii injineer da weyn dhismaha daaraha yaqaan deeleeyda deelqaafka ninki gartay miisaanka dajuha
مجرو نمي هو يدهاتيو مجرو ود كديني يا دتكونا كم واريو دنيا والله قص عدا دو عن خي بوهيني الله هيا دائمو صبوا دمبيجنا داف مركي هوسلو دعي دارتي آخر لتقو دعان خجنة دنعي قارية قارية دمبيجي سداف دكتور كالله كبر رسول كهل كدعو دعدي النبي نماري آمين آمين إلا تعدي النبي نماري عاد بنوبان وتهيت الدعاء أنا وإن قصة حلت وأنا برنامج كيني إن تبين عيسى حافظينه قصان غرينا إم كبر ما دكنت هاي هركي سنة وقت ما تا إن أساس ياشي أنا صلت شو ده أساس نيو هذا هاي لابد يكون يصدق دي لبي تبانكي فيبر غريبة إنه شركة كلها إلى فري تبانكي هركي مركي دستور كله سمينه سبنتين دبرجة هندي سبعة عشر يتوه دستور كله سمين شرينا لو سمينه هنا هل كان منطق رقي ووناي فدي بعد كتير ثي إن إم كصحافتي سومالي لنا وضل صعوتها raga waween haddii markaad xusaysay xagar iyo wayabiyo rag in badan soo shaqeynay oo in laga faa'iideystan ay fiican tahay oo xitaa dawladdu ka faa'iideystaan oo haday tahay agaasimo guud haday tahay afayeen haday tahay agaasimo idaacadeed haday tahay agaasimo television haday waayaraga ama aqoonta laga qaata ama waxa khibradiisa ayaa qofka laga qaata laakiin lama siidaayo ragina waween waa la siidaay intayada yaryar ee meelaha gashay dawladaha farax ka qaaday ama maxaydayna meelaha gurguurta marka laga yimaado ilaa noogu horeysay oo 10 sano 9 sano waqti gaariyad xagga saxafada ay kaga horeysay een istaan ba 100 sano imka aan maray iyo xogaha een maxaad leedahay rag intooda badan wala siidaay way keenta Allah kariim inaad waxa weey wax gud imka oran laha murtida imka sahan baad leedahay sahab waxay nimankan ilaaween madam waxa wax loo baahan yahay وشغابور بوي سبي يا صحافة ضد فرب بنا بس قصيصة مركا واحد إني كدرين قايبت ريكروتمنت ريكروتمنت إم خنين ميل يقان كاميرا سيدا واللوغ والحيون أنقل خلاك صورة فوتو فوتو ريبورتيكا هي كاميرا تصور كده كل بس يقول إني خاسي وإنه أنت ببرع بس عاد على سوكر هي لكن شاك بدنا يقان هالكنجرة قايبت ريكروتمنت كاين لا سمايو وزيارة إني سمي سقايبت ريسورس oo qaybta scores ka ilaada qaybta hantidi aqoonta waji lageeyo aniga lageeyo Hussein Cali Noor Maxamed oo aadan heelo oo aqoonta ku wareejino si dadka yarno uga faa'iideystaan ha qof walba inaan la dhimante waliba intii hore aan naqaanay traditional ka hayna anagu aan naqaanay ee bariga in xanibayay faafreebku iyadoo faafreebna lahayn toosintii bay imka loo baahan yahay in toosintii qaybta aad samaysan oo warmar aniga ku talaado todoba ciso sahan bal tababar ka samee way waxaan ku oran lahaa waa dadka cod iyo cilmi baa lagu qaata laba cayn saddex waana ku shaqeeyaan iyaga ku oran lahaa wargelin wacyigelin iyo waxbarasho saddex waa laba cayn cod iyo cilmi saddex waa wargelin iyo warfaafin ha ya leetana waxaan oran lahaa waa inay yeeshaan ardaydu inamadaadu sandeero oo warka urinaya oo markuu urinayo muxuu qoraya markuu qoraya sida calluux qora oo calluux muxuu oran jiray isagoo dildilii bishii dacidi haadeed oo wada dunuuma ayu dildilka markii uu waydan waraa xataa la sabtaan damina hina ma leey baarin markaa kaaga asloo baahay ma loo baahay laakiin waxa dawladda hantaan baa inay loo sii yihiin ba ragaas intaas farxad waa la qiimeeyo sanbaaya waxa jira inta la taliya la taliya dawladda waxa ragaa waa inuu meel cid la iska fadhiyo aragto ayad mar soo raaysa xanuunadan badan ay ku soo noqonaya qofku subax shaqo tagayo waxa ku stress ba ku dhacay waxa soo dalkaaga aad soo halgantay waxa wax soo baratay ma sanbu ku dambeeyay waxa wax ka fiican aruurtaadi adag fadhida oo aad meel shaqo tagayn baa wax ka fiican sidan maanta aad ii qiimeysay tii war dahir waan nuwin ilaahay ba weyn waad ku dartay ee xurmaad deeqdada xoolama deeqaan waa mahma Soomaaliya rag xurmaad deeqday hadaan ku yeeraano madaxweynaan ku yiraahdo Daahir Maxamuud Xadi kaalay war ma balayn sheekaysanay wada kafeeyno maalinta hoosta armaanta madaxweynihii baa yeeray wasa soo kafeeyeen hadda waxba kuma soo xidhi xoolatoona laakiin wuxuu kugu xurmeeyay inaad inuu yaqaanaa tahay oo wax badan uu ka korsan karo war bariga adiga ku salaaka shaqaysay maxaad sameyn jiray war imi ka dhalinyaro badan baa soo hoos xafadi kuwa maxaa wax u bari weeydeen maxaa xagay warbaahinta ka khaldan انت تي في كلها فرع مرمر شيكوين واحد جرا ساينس ستوري تيلينج ذا ساينس اوف ستوري تيلينج ساينس حبك ساينس كاه اي لو شيكه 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 ده او ده حب ستوري لو حب مره هره لو قرو مره دبه لو اخري مرمر شيكوين كا ريبيا ها سين شيكه شيك ظاهر شيكه شيك شمبر بايله هذا شان قرانيا
أنا وحنا نك بلال الله يرحمه وحكا قرتي بلال وخبره وحسب أضبها محمد إسماعيل بلال وحكا قرتي إن دعيسه بسد بس ورثين مركز بسد ورمين سعادة يصفها قبل هداد وحي سؤال يسو أما أصير وراه ساعة واحد جوجا أدم واسكوب مستمر قادر للمن السلوكتين سبر هذا القادر هداد ساب لقرين يسو واسير ده ده حمقو صورة يا إن السمد النجاج حط الرب كسر السير ونسير مويدي هندير السجال هذا ما لا سوى سوى أنا دعي سام علاته ومدي سبر عليه جفت سعادة ضحيدة وكبر السقلوس تلسوس يا قلوا ده سواب يعني كان هبل السحيب إن حافظ سعيد سدي له ديدي هذوم بس اختار كذي جرس ذاك إنه يمي سكوا قابس سحرير هذا سعر كيابس أما قال جوا عرسوا لك وصلونات أو صاف لقو توري سرر ويس صنباب كي يودني هو حقل نصر العريانة أنت قاعد أنت إيه سارة سرر ويس يعني أنا بقولي بس سيرسيري قيم كوس أنا قصدي ده أكو قرر أسكوا قارن ساتر كقرن صدق والله صدق والله ربي إيه سومني دوبي دعاء بكو كبا ها دعاء دكو كبا يس ودعينيسا ها ان دعيسا لو ان دعين كو بدلينا ونسيد السيدا دابا كان واحد تريي او هاس نرون حد با كدغتي لحن كان واحد وسميهي وبدنا كو داري محمد ديري عبد الرحمن ديري وسميه لبنا ولا لا عبد الرحمن الله وحارس سبل حكي ساراي ها مركا واحد تريي مركي دغالكي سوكاي او دا سو قاداي ايون با اون ليغو الهامي اسمان محبه ها garabdar baan leeyahay waan iyo ayaal ka dhalinyarta ay shaqo weeyday iskuulada dhiganeysa ay odayaasha xirada la leeyin doonta ilaahay halka ku geeyna ka ala bari baa leeyu habeen baa leeyu garabdar baan badan aan u yarlahay taadeedu way socota marka waxaan deew markaas gabay ugu dheeraa intan uma ka xasuusta maga ay baan cuskade maxamed baan ku siliyo murtida bisikan guutade macnaa soo dukan huwaday milada allah baan qabsaday waxaan maga galay furqaan moolo eebo allah ma naxaan ka baqayn munaafaqan ugu salidi moolo eebo allah no mooti masiibad iyo miciha makasta mooriyanta ay waxmuda moolo eebo allah adan maga mooti karooni iyo miciha sharka ay waxmura moolo eebo allah no mooti karooni iyo miciha sharka ay waxmira moolo eebo allah maalinta qiyaamahaana أنا مجا كون هي أنا مرت كون هي نموت عذابته جنة هذا مع النجوم معسوم نموت تقول قد إن حقة نهار ير مريت نهار ير مري دش برنا نهار ير مري أيه صح هذا ظاهر آت بعد ما حصلت هاي وحنكوي من يبورمي وحي علمي كوتوجنا أفصومالي قاسي نقولينا نحوه نقولينا ما حد صوت شو تبي نقولينا ويارك وحويتي بين وحسكوي تينينا وحنقولينا نعكلا سوغانتي يفنكي هراء يرجع أول سبب رجع تونا بين صومالي بين صومالي بين كينو كل تونا اللي قليل لي ديبا وده يشهد ووينا ما تكمل ده هيدا محايدة قلن قلن كوه هاي صومالي ده أدي أت بعض محطنتي وأنا مر لبادي عبد الرحمن هلا مر لبادي بس تحاد بتاهي هو ما له حد أدي أت بعض محطنتي برادر أدير صاحب سنتي وسنتي في أودي الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.